Madaxweynihii hore ee dalka Mauritania ayaa xabsi la dhigay kadib markii lagu soo eedeeyay musuqmaasuq. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hoggaamiyihii hore uu ku gacan saydhay inuu u hoggaansamo awaamiir laga soo saaray, taasoo ahayd in lagu helay dembi ah inuu lacag xaday. Maxamed Awdal Cabdal Aziis ayaa maamuli jiray dalkan sannadkii 2008 ilaa 2019 kadib markii uu xukunka uu ku qabsaday afgembi ciidan. Haatan madaxweynaha waxa ku socda baaritaan lala xidhiidhinayo musuqmaasuq, kuwaasoo ku saabsan in dhaqaale iyo dhul ay dowladdu leedahay uu si gaara u iibiyey. Inta uu socday baaritaanka qaatay sannadka, madaxweynaha ayaa waxa uu ku jiray xabsi guri isagoo ku qasbanaa toddobaadkiiba inuu 3 jeer iska xaadiriyo xarun booliis. Salaasadii waxa uu diiday natiijada baaritaankiisa uu soo saaray garsoore, kaasoo ku xukumay xabsi. Hoggaamiyahan hore ayaa wajahaya eedeymo ay ka mid yihiin in lacag aan sharci ahayn la kala wareejiyey, isagoo sheegay inuu isdifaacayo oo xukunkan uu ku dhacay uu yahay mid isaga lagaga hor istaagayo inuu mar kale siyaasadda dib ugu soo noqdo. Xabi Ibraahim, Bulsho. Qoonmaal Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.